nin hubaysan ayaa weerar ka geystay magaale yar oo ku taalla meesha lagu magacaabo misisibi jimcihii la soo dhaafay isagoo xaaskiisii hore iyo shan qof oo kalena halkaasi ku dilay sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo goobjoogayaal dilku waxa uu ka dhacay arkabutle oo ah tuula miyi ah oo ay ku nool yihiin in kan yar saddex boqol oo qof oo ku taalla degmada tate ee waqooyiga misisipi oo qiyaastii lixdan kilomitir ka xigta dhinaca minfis ninka hubaysan oo magaciisa lagu sheegay richard ayaa ah koob iyo konton jir kaasi oo lagu soo ogay dacwada ah inuu geystay dilka darajada koowaad sida uu warbaahinta u sheegay madaxa degmadaasi tate madaxweynaha wadanka mareykanka jo baiden ayaa dhaleeceeyey aya waxaana uu ku buurriyey koongareeska maraykanka inay meel mariyaan xakamaynta hubka oo ay ku jiraan hubinta asal ahaan iyo mamnuucida hubka weerarada lagu geysanayo sidoo kalena in la baadho islamarkaasina la kaydiyo jo baidhan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi aniga iyo jil waxaanu u baroor diiqaynaa lixdii qof ee lagu dilay rabshadihii maanta ka dhacay degmada tate ee gobolka misisipi sidaan u haysanno dad badan oo maraykana ayuu yidhi madaxweyne jo baidan qoraal uu soo saaray baadhayaashu welima ay xaqiijin sababta laakiin laanse waxa uu sheegay in ay ku bilaabi doonaan dacwaddani inay baadhaan xidhiirka tuhunsanaha uu la leeyahay xaaskiisii hore ee ka mid ahay dadka ku dhintay rasaastanuu ku furay